bari imka maaragtay reer magaalka dimi iidaha tagto miyada de gabato ee aanaha yar doonatadi bari hore de hada omiina mutagis may fasahi yar de dalhiiski tagis ilaa aniga imka u weynaato libaah yu jeeday bogol libaas oo baahdo waba maahe anoo yar bu libaah weyn aragtay hay tabayta libaah uu la baahsatay lah uu la baahsatay hay lah ma la baahsatay id ka reebta la weydeeyba anigoo halkan taagan oo reer magaalo isleeday waxaan waa anamaraayo libaaha ka gariya ayaa libaahi eryatayba libaahina nahado istiriguhan madaw ku eryanaysa bisinka libaahi baa saa ku tiri uu kaga daba tiri moodayba faras aadiya dheereynta midda kale anigoo iga dheersa agahan yaryar yaryarba ma ahate libaahi baa god gashay godkii buu istiri aad bilow gaar badan ku jira horta uu yarnahaday ilaa baaruda jeer garankaygu bihis bartaasu ku yiratay anoo feeradii gaawan uu moodo johnsina johnsina diiday kuy dagaalkii masaare aadi iskaad gaadayso moodo ayuu ka daba gashay libaahi libaahi baa saa isoo eegtay anaa saa u eegtay ol laba libaahoosa isku eegaysa moodada ilaan libaaha kama dhaadee libaahi baa soo booday ilaa uu haya waanu boodboodee yaranahdo saas ugu dhigtay muu nihin saas ugu dhigtay laakiin libaahi baa gacantii ganiitay gacantiina maradii waa kan ku duubantay waa feeru alooshi galis feer kama aragtay marka san loo wareejisana waa ka hanu iyagii yar yaraanti birgisa loo oran jirtay galinaysa duulaysatay maaragti waxa dhacday feyrku san wareysi libaahi buu baal feyris uga galisay halkii ku dhufanaysa dimeesha ku beegnaa annaga iska meelahan saa markuu uga galisay baal doodobnayde oo maanta dhan wareejinaysa libaahi inuu moodaysay inuu naf ku xaganaysan libaahi baa intuu tawakkudu nagaskii wax ku dhagtay kala garan weeyday ayuu wax soo daaday uu hii daaday uu daaday la uu soo dhaaftay libaahi la hadii yo ridgan ayaa saa u soo halkan soo dulmay uu shiidaysa intii aloosh uu ka yaabtay uu ka dadajisayba waxaan shir ma libaahyo kale oolasha ku dhehno anoo nahaday markii la ridkan soo baxday yara nahaday ma nihine u mooday inuu nahaday ayuu haddana ugu elis libaahi nagaskii baa ku dhagay ba libaahi uu istiri waa lagu qabsano libaahi isaga timid dadkii baa yaabto ii timid soo tiri dee horto libaahi ni doonta haddu doonaysa haddii kale naga daaya yaarta libaahan la hadii degdeg buu ridigtay libaah damba uni meesha lahayiine horto godka ugu taga isagoo suusan haddii laynoo qabsadana dee nin reer magaala dishee kadaba taga dhe horta libaaha maa isku gabsada war hadii la doono la gabsanaye weynku yiri dhagi u boosantay libaahi feer lagu ka gabinayo la yaabe weynku yiri imka saasun ba bisad yaro bari inaga untay sambab ma ku sheegta laakiin naga libaaha oo galata bisad ma ku tarta laakiin bisad markii horeba uu taraa iska tagay bisad kaaga.